مجلس كان ومجالس الإيمان سيدي النبي عليه الصلاة والسلام إيمان كنا زيادة أو نقصامة طاعة بنا زيادة مع صدى غفلة دي ما لا يعني إيمان كنا نقصامة. الحمد لله رضي الله عنه كاتب الوحي أيا لكم أبو بكر مرقاسو أبو بكر كويري كيف أصبحت يا حنظلة؟ مرقاسو يقول حنظلة نافقة حنظلة نافقة حنظلة يعني واحد كعب سنة يقول النفاق واحد كعب سنة يا أحد كتاب الوحي ويان لكن النبي عليه الصلاة والسلام جبريل وحي أوكينو نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. مركي جبريل عليه السلام والنبي قرآن كي وحي أوكينو رجي نبي محمد هرفد يي يقول جري وحي ننكم ذبوها مارك تاني حمد الله وحونا كعب سنة والنفاق مرقاسو أبو بكر كويلي ورمحال ليدهي وحول يا أبا بكر مركي مجلس النبي قام فردنا عليه الصلاة والسلام النبي قد جند إيا نارته ونقلم ذا كرون أيو وحابد مودا جند إيا نارته إنا نجدنو مرة لي مركي أدوية دي يا بيلاه دي يا ضيعات كي يا ضنيه يا أنكون قننا وحي مركي أن حسوسنين إنت بدنوان هالمامنا بويري أبو بكر بايري إنا لنلقى ما تلقى هذا المعنى سيهاي أرنتا أدقنا الله كلانتو أنا كنا والله كلانا ابن النبي جاي نوجي هنو شجني عليه الصلاة والسلام مركي رسولك ويجي مع دين يقول شجنا حواشه دي أي رسولك يري أنا جا مركي هذا لا جوكتين إيمانك إنه هلك أو تاجني هاي هذه مرة والبيمانك إنه هلك تاجنا لها جدتك هي فراشة كركو جاي ملاك تنجو عن قاد لهيدة ولكن ساعة وصعب النبي جود عليه الصلاة والسلام ساعدنا وعبادة ويان ساعدنا وعبادة ويان وقفكم مركو إلى هاي عبودة ينا إيمانك أو زيادة يا إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فشهدوا له بالإمام بالرسول كيري حديث أركتان إن مساجد كمر والبحقي سأسوا الصعود وعشان توقتبع علماء كفة سرينة وفق إيمان مرقاتك عبو رسول كيري صلاة إيمانك الزيادة نيسا مجلس كان إيمانك أي زيادة يا إنه يحب مجالس الإمام بالنبي عليه الصلاة والسلام إنك أعرابي كقصو دعوة الرسول كعبد الله بن الرواحة أي النبي الله ونك عبد الله بن رواحة اللي دا إيمانك وصاعد كل يكو كوبي مركز النبي كوري الله ونحرس ابن رواحة وحكى لما جعله مجالس إيمانك أيو جعل يهيب النبي عليه الصلاة والسلام مركز إيمانك وزيادة يا طاعد إيمانك وزيادة يا غفلة يا ما لا يعني أنا إيمانك وأكون نقصام يا لذلك النبي النبي قوي مدى عليه الصلاة والسلام وحوكا أشكته دمارك تاني قصوة القلب قلبي قبا إنجيب ولمحان سمايا وحو رسولك كيري امسح رأس اليتيم واطعم المسكين اقول مهنا مدح او الصلاح بكيري مساكين تنقود ابو النبي ولي قلبي ومركع بقوج العياية انه كان الله ينفهم سيب هذا ما انت مسلمين تايان درده كل عدوى حاكم ده زيادة قرمو ايمانكو زيادة يانا قران مينو قرمو ايمانكو نقصامينا قران مينو ما شايفو ايمانكو كو زيادة يانا لقران مايو ما شايفا ايمانك دعوى عيسانا لقران مايو بل قف ما أنت أدويد أو زيادة أو فرحة يا كي أدويد أي كان نقصان تنا أو كم مرغون يا فمركا مجلس كان إيمان كينا كو زيادة يا إلهينا أدويد نحب إنو كينا وجدد أو أدويد إلهي نو كينا وحو إيان إنا نكد دال نسدا نقار إلهين معرفة إلهي تبارك وتعالى حقيقة دي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إلا ليعرفوني إلهي وحو لي الجنية إنس ومان أبورا إلا حدانو أبورين حدانو أبورت وحانو قد تلقى لي كليا إني أنيقى إبرتان إقرتان با إلهي بني آذن كا قود با إلهي سي عقلي يا كرتي يا عمري يا فهمدي يا دقالي وحا نعمة دا لغو سي وجدك لما هنا نعمة دا إلهي كو سي إنا دو أديك ستال لو قد تلقى لي إنا تكو قاد إلهي معرفة ديس dadka adduunka ku nool dhamaan way dadaalayaan maanta qof meel fadhiya ma jiro qof walba uu dadaalaya dadaal baa ka soo fulaya jirkiisa dadaalka inaga soo fulaya ama wuxuu noqonayaa dadaal ilaahay noo dhaweynaya ama wuxuu noqonayaa dadaal xagga makhluuqay noo dhaweynaya meel saddexaad loo socdo ma jirta caalamka
yowmiyan waagii beriye iyo gobolkii dhacaba qofku ama ilaahay buu u dhowaan oo diin iyo daacad iyo cibaadu ku dadaalay oo cibaadadii iyo daacaddu qofka ilaahay bay u dhowaynaysaa ama qofku wuxuu ku dadaalayaa ashyaa iyo makhluuq iyo maaragtaane adduunyo deena xagga makhluuq iyo ashyaadu u dhowaanaya qofkaas fursad ilaahay fursaddan muxuu inoo siiyey nolosha adduunyada dadku waxay moodayaan in loo abuuro inay cunaan ee cabbaan afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun ilaahay wuxuu odhanayaa maalinka qiyaamaha ma waxaad u malayseen ama aynila noqotay inaan ciyaarinii abuurnay ood xaggayga u soo noqonayn adduunyadan bini aadanka ciyaar looma keenine bal bini aadanka waxaa adduunyada loo keenay inay ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiq macrifadiisa xaqiiqadeeda ay gaadhaan baa loogu talagalay bini aadanku xawaa'ij badan buu leeyahay baahiyo fara badan buu bini aadanku u qabaa baahidii bini aadanku qabayna ilaahay baa leh taa aniga igu daaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin addoonku markuu sidaa yidhaahdo ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii addoonkii markuu yidhaahdo ilaahow adigoon baanu ku caabudaynaa gargaar iyo kaalmana adigoon baanu kaa sugaynaa ilaahayna wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii taasi aniga addoonka inaga dhexaysa minka alcibaadatu wa minnii alcawn adigana cibaadadii ha kaa sugnaato annagana kaalmiintii gargaarkii nagu daa buu ilaahay ku leeyahay adigu annagana raalli geli baa ilaahay ku yidha adigana annagaa ku raalli gelinayne araada lanaa shay wa araada binaa shay waxbaa ilaahay inaga doonaya innaka muxuu ilaahay inaga doonayaa ilaahay waxa uu inaga doonayaa inaan awaamirtiisa fulinno inaan isaga cilaaqo dhaba la yeelanno inaan isaga keliya tala saaranno inaan isaga keliya ka cabsoonno inaan isaga keliya rajayno inaan isaga keliya rumayno inaan isaga keliya barino taasaa ilaahay inaga doonayaa innaka inaan ka fikirna mar walba saacad walba daqiiqad walba maalin walba sanad walba bil walba maadaa yuriidu allaahu minnaa ilaahay muxuu inaga doonayaa taas markii addoonka ay ka soo fushay isaga ilaahay waxa uu leeyahay annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa haddeetoo leh minka alcibaada wa min iyaaka nacbudu baa horraysa shardiga addoonka laga doonayaa horreeya mawcuudkuna u dambeeyaa markaas bal qur-aanka u fiirso in tansuru llaha yansurkum baa la yidhi haddaad ilaahay u gargaartaan ilaahay waa nii gargaarayaa adcuunii astajib lakum baa ilaahay yidhi ibarya anna ducada markaa waa niga ajiibayaaye ibarya waa niga ajiibayaa ii gargaara waa nii gargaarayaa minka alcibaadatu wa minnii alcawn adigana cibaadadii iyo daacaddii ha kaa sugnaato kaalmiya gargaarkiina annaka nagu daabaa ilaahay ku leeyahay wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi baa ilaahay yidhi kuwa iimaankii camalka saalixa laga hela waxaa ilaahay u yaboohay inuu maamulka adduunkayaka u dhiibaayo iimaan iyo camal saalixna waa matluub weeyaan khilaafa islaamiyana waa mawcuuda weeyaan mawcuudkiibaa maanta ummaddu ay ku hanqaltaagaysaa matluubkiina waa laga tegay mawcuud lidaalika ilaahay addoonka waxbuu ka doonay muxuu ilaahay naga doonayaa ilaahay innaka wuxuu inaga doonayaa inaan isaga keliya rumayna bas yaa mucaad atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mucaad binu jabalow ma ka warqabtaa ma og tahay xaqa ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu eebba ay ku leeyihiin mucaad radia allaahu canhu wuxuu yidhi allaahu wa rasuuluhu aclam arrintaa ilaahayba iyo rasuulka iga oqoon la buu yidhi aniga markaasuu nebigu ku yidhi yaa mucaad xaqa ilaahay addoommaha ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku ilaahay keligii caabudaan oo keligii ay tala saartaan oo keligii ay rumeeyaan oo keligii ay baryaan oo keligii ay rajeeyaan oo keligii ay isku halleeyaan yaa ilaahay cidda isaga barida ee tala saaratay caabudana ilaahay tabaaraka wa tacaala in waxay xaq addoommuhu ilaahay ku yeesheen ciddii ilaahay caabuda cibaado u barax tirtana inuu ilaahaysan cadaabin addoonkiibaa xaq lagu leeyahay xaquna ilaahay buu addoon ku yeelanayaa bal diintan islaamka cadaaladeeda u fiirsada ilaahay waxuu inaga doonaya innaka marka horeysa waa maxay inaan maaragtaane amarkiisa aan qaadano sidii uu naga doonayay waa inuu naga helaa adduunyadana meel baahida bini aadanka lagu dhammaystiray maaha adduunyadan waa caalam ujeeddo keliya bini aadanka loo keenay ujeeddadu waa maxay dadku inay adduunyada kala tagaan iimaani camal saalixa halkan raaxa adduunyada ma taallo adduunyada raaxa hadday taallana dadkii ilaahay jeclaa buu raaxada siin lahaa law kaana liibni aadama waadiya min dahab axabba an yakuuna lahu waadiyaan walan yamlaa faahu ila turaab wayatuuba allaahu calaa man taabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunyada raaxa ma taallo
meel baahida bini aadamku ay ku dhammaystirmaysan ilaahay adduunyada kama dhiginba. Kulligee nin walba baahi nambaraa ka qaldan, nin ay nambarro u saxsayn caalamka ma jiro. Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ka adduunyada ugu dhaqaalo badan ilaa ka adduunyada ugu hooseeya, dhammaan way baahan yihiin, baahidooduna adduunyadu kuma dhammaystirmayso. Nebigaa sheegoo yidhi in aadan haddii la siiyo tog dahaba socdo qulqulaaya ku labaad buu jeclaan buu rasuulku yidhi. Meel baahida bini aadamku ay ku joogsatay adduunyada lagama dhigin, bal adduunyada waxaa loogu talagalay meeshii laga saahi qaadanayay. Saahida la qaadan waa macay? Watazawaduu faina khayra azaadi taqwa. Saahida la qaadanaya waa la kayab weeyaan. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi raxiil bu imaam cali ku fasiray taqwada. ilaaha jaliilkoo laga cabsado, qur-aanka oo lagu dhaqmo, qanaaco oo la yeesho qofku arsaaqadda intii eebba ugu talagalay uu ku qanco, maalinka dadku ay u guuri doonaan loo intiqaalayana waa inuu addoonka muuminku u diyaar garoobo weeyaan. adduunkan waa meel laga saahi qaadanaya weeyaan. sahayda la qaadan waa maxay? sahayda la qaadan waa iimaan iyo alla kayaab weeyaan, wax kale maaha. iimaan baa la qaadanaya iyo alla kayaab. marka insaankan waxaa adduunyada loo keenay bini aadamka laga dooni waa inuu fahmo waxaa ilaahay uu ku siiyey ee nicmad oo dhan wuxuu ugu talagalay inaad u adeegsato inaad ku gaadho macrifada ilaahay. taasaa adduunyada lagu keenay. laakiin nasiib darro, ayaan darro, dadku maanta dariiqii loogu talagalay intay ka weecdaan kulligeen waxaan badanaa dadku maanta waxay ku dadaalayaan ilaa man raxima rabbi, siday makhluuqa u garan lahaayeen iyo siday makhluuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. nebiyaduna calayhim asalaam waxay la yimaadeen siday bini aadamku khaaliqa u garan lahaayeen, khasaaynta khaaliqana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. taasay nebiyadu la yimaadeen. nebi ilaahay ma soo saarin oo qur-aanku ma sheegin dadka maaragtaane u sheegay ama u tilmaamay sidaa arlada looga faa'iidaystee, bal nebi walba wuxuu la yimiday siday dadku ay ilaahay ugu xidhmi lahaayeen, deenna iimaankii camalka saalixa iyo khasaaynta ilaahay ugaga faa'iidaysan lahaayeen. taasay nebiyadu la yimaadeen. qowmu nuux way tiro badnaayeen, qowmu caad way quwad badnaayeen, qowmu samuud khibrad bay lahaayeen, sanaacadday khibro u lahaayeen, qowmu shucayb tijaaradday khibro u lahaayeen, qowmu saba ziraacadday khibro u lahaayeen, qowmu ibraahim boqortooyaday khibro u lahaayeen, qowmu ciisa tibigay khibro u lahaayeen, qowmu muxamed luqada iyo balaaqadday khibro u lahaayeen carabtuna. dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faanaysa oo xirfo u hayd, ummad walba waxbay tala saaranaysa, ummad walba agtooda waxbaa qiima ku lahaa. laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen waa shay keliya weeyaan. wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. nebiyadu waxay la yimaadeen dadka inay ku xidhaan ilaaha khaaliqa bas, ilaaha macbuudka, dadku ilaahay inay gartaan, cibaadadana ilaahay u badhaxtiraan, baryada ilaahay u badhaxtiraan, ilaahay keliya cilaaqo la yeeshaan, maa siwa allah oo dhanna ay cilaaqada ka goostaan. taasay nebiyadu adduunyada la yimaadeen. bal sheega qur-aanka ka sheega. nebi ummadda wax kale ugu yeedhay qur-aanku ma sheegin. afdalu maa qultu ana waalnebiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah buu rasuulku yidhi. nebiyadu maxay la yimaadeen? nebi kasta caalamka markuu yimiday waxay ummaddiisu haysato wax ka horumarsan ulama iman, bal wuxuu ula yimiday shaygan dadku ay haystaan wuxuu nebi walba ummaddiisa u sheegay inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay, waaifka inta la joogan baa laga intifaaci dadna waa laga dhiman. laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen shayga bini aadanka ifkana anfacaya, qabriga ku anfacaya, qiyaamaha anfacaya, jidka siraad anfacaya, jannada gelitaankeega ay ku mutaysanayaan. iimaan iyo camal saalixa weeyaan shaygaas. fa ilaahay jalla wacalaa bini aadamkan waxa uu ka dhigay qalbiga caalamka. bini aadamku waa qalbiga adduunyada weeyaan. hadduu islaaxa bini aadamku koonkao dhan baa islaaxi, hadduu bini aadamku xumaadana koonkao dhan baa xumaan.
dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa la yidhi. Haddii koonku baa la yidhi qalbigiisu waa basharke, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. Bini aadamkuna halkuu ka islaaxaa? Halka bini aadamku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. Halka bini aadamku ama ay ka xumaadaan ama ka islaaxaan waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto. Qalbigu islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayena qalbigu waa xumaanayaa. Markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato ilaahay macrifadiisu. iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa ilaahay yidhi. iimaanka halka uu qalbi iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim asalaam. taasay ku dadaaleen nebiyadu. hadduu qofku ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. xuquuqdii ilaahay buu markaa garanayaa, xuquuqdii addoommaha ayuu garanayaa. diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha ilaahay, labada weeyaan. nebiyaduna calayhim asalaam bini aadanka halkay kaga dadaaleen waa qalbiga weeyaan. qalbiguna wax kale kuma islaaxee. qalbigu waxa ku islaaxayaa waa laa ilaaha ila allah hadday fadhiisato. wa alzamahum kalimata taqwaa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. ibnu cabbaas wuxuu yidhi waa kalimata tawxiid. ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waxuu ku sheegay asxaabu muxammed quluubtoodii inuu dhex fadhiisiiyey kalimatu taqwaa. ibnu cabbaas wuxuu ku fasiray waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah weeyaan. asxaabta nebiga halkaa markay kelmaddaasi qalbiga ay u gashay, xaqii ilaahay bay garteen, xaqii nebigay garteen, xaqii waalidiinkay garteen, xaqii ubadkay garteen, xaqii dumarkay garteen, xuquuqdii jaarkay garteen, xaqii qaraabaday garteen, xaqii muslimkay garteen, xaqii bahaayimkay garteen, xuquuqda ay gaaladu leeyihiin bay garteen. waxay noqdeen khalqi caalamku dhan anfacay noqdeen. khalqi caalamku dhan anfacay. wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa zamankii nebiga xaqiiqo ku noqotay caalamka. marka bini aadankuna baa la yidhi waxa uu ku dadaala natiijadiisa uu helaya. hadday dadku ku dadaalaan adduunyada, adduunyada manfacadeeda way helayaan. hadday diinta iyo iimaanka ku dadaalaanna manaaficu diin waliimaanna way helayaan dadku. haddii adduunye lagu dadaalo adduunyada waa la heli. waxaan biroo dhan adduunyadan waa dhooban weeyaan. waxaan maanta caalamkao dhan guuxaya, birta iftiimaysa, birta hawada keenaysa, birta qeylada dheeraynaysa, birta caalamka kula hadashiinaysa, birtan caalamka loo raacayo, birtan caalamka hadalkaaga u tuuraysa, waxaasoo dhan waa natiijatu tiin weeyaan. dhoobadaa laga soo saaray waa macdantii arlada. laakiin arlada khayraadkaa goormuu ka soo baxay? waa markay bini aadanku ay arlada u fikireen weeyaan. fikirkii markii loo faruriyey arlada seen uga faa'iidaysanaa, manaaficdii arlada markaa soo baxday. manaaficdii arlada markay soo baxday maxaa dhacay? bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay, laakiin berihii iyo qorihii baa bini aadankii ka qiimo batay iminka. mataa imisa maaha soo maahinde macawista iyo qofka maanta midkee qaalisan magaalada muqdisho? bal ka jawaaba ya ya meeqa iyagoo salaadi subax u socda macawis laga saartuu la dilay? bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. maxaa horumaray? dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. zamankan taqadum maaha, waa ta'akhur weeyaan. taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. zamankii nebiga bini aadanka horumaray.
zamankana maanta berihii iyo xadiidkii baa horumaray. War maan qaldanahay mise waan toosanahay? Ya bal ka fikira. Aaway aaway cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaatkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka suujay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba waxuu ka fikirayaa sideenaan ugu noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihin, afar darajo. Imise darajo? Afar. Xayawaanka la yidhaahda bahaayimka la yidhaah almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxaddoodana way ka fikiraan. Cidna wa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha wamaa ilaa dalika, maslaxaddooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'dii oo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo, intuu iska cabuu iska dhex marayaa, kuwa horena u sheegi maayo. xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacawada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan. May dhargaan? Ma dhargaan. basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka. dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanayaa. ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. dabaqadda dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah abeesada iyo dabaqalooc baalkanaad tiraadiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cidalii ciddii soo martu qab ku siin, wax faa'iiduu ka helayan haba yaraatee isaguma jirto. bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. inaka dabcaba leyn mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto dowladaysan, inna goor uma haysaan. saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka dadka aanan dhibaynin, maslaxaddoodana ka fikiraaya. waa muslimiinta cubaadda la yidhaah, ahlulcibaadada. qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. qaybta saddexaadna waa maxay? jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. hay sifaddii insaaniyaddu aaway, sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyaddee aaway, sifadii basharka loogu talagalay, sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. oka sifaat alinsaaniya waa sifadaa weeyaan. iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. sifaadkaasina caalamka maanta way ka suuleen. fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadamku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadamku u islaaxaa. halkuuna ka islaaxayaa bini aadamku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. qalbigu muxuu ku islaaxayaa? hadday qalbiga fadhiisato macrifada ilaahay, markaasuu qalbigu islaaxayaa. qalbigii markay gasho ilaahay cabsidiisu, ilaahay jalla wacalaa maaragtaan haybaddiisu, ilaahay maxabadiisu, ilaahay rajayntiisu qalbiga markay gasho, ayaa xubnaha waxaa ka soo baxaya markaa aaaca wax la yidhaha, aacaddaa dhib yaraanaysa, salaaddaa dhib yaraanaysa, qur-aanka akhriskiisaa dhib yaraanaya, cadaaladdaa dhib yaraanaysa, samafalkaa dhib yaraanaya, maxabadaa dhib yaraanaysa, kala warhayntaa dhib yaraanaysa. laan xubintii hoose ayaa islaxday, markaa xubintii maadaama islaxday ra'iisiga ahayd, xubnihii kaleoo dhanna markaa way toosayaan. lidaalika caalamka maanta horumar baa lagu sheegayaa. horumarka waxaa horumaray waa birahii weeyaane iyo dhoobadiiye iyo khashabkii iyo qorihii baa horumare, laakiin bini aadamku ma horumarin, bal bini aadamku waxau horumaray waa zamankii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. khayru nnaasi qarnii wa fii riwaayatin
خير القرون قرني بان رسولك يري ددك قرنيغا مانتا عن جوغو ايا ددك اوغو خير بدن بو رسولك يري. وفي رواية النبي قوحو يري خير القرون قرني قرنيه قرنيغا با اوغو خير بدن بو رسولك يري قرنيغا محوكو خير باتي عالم كوحن مانتا عن هاي سنة تكنولوجيا زمن كان مؤولين برهان هلا يا مؤولين برتن دولي سمؤولين برتا شدمي سمؤولين برتن هوا ذكيني سمؤولين برتن وحدلي سمؤولين برهان عالم كقارات كقارات ساعة يردوا لين الزمن كمجرين لكن مع الزمن كايا الله لقوها رومري زمن كواحا لقوها رومري وحا ويان داتكو واحا يقرتين حق إلهي بي قرتين حق يضومها إلهين وي قرتين عالم كوردن وحا لو نسبين يا مدام جماعة نبي محمد او كوني اي كنو ليد أدوية دا وعلي قرنية دا قرنية قاسا اوكو خير بدن وحال لورنا يا توغا او سعدا توغو ما سعدا بيه باس داتكي باس سوري مدو داتك السعدي ايا توغو دا لون نسبين ايا قرنك داتدي سو خير ملحين بل جماعة دا زمن كاد جوكتي با خير بدن قرنك يورنا يكا مركا لون نسبين ايا الله اينا فامسي توغا باس سعدا لورنا توغي ما سعدا توغو سدو سعدا رو باد اي دات باس سوري مدي بيهان سعودا توكيو دان لون نسبين ايا لذلك النبي قوحا يقول خير القرون قرني قرنية ذا قرنية قان جوغا اوغو خير بدن قرنية ما هاد داتدي سوحا خير بدن بل وحا خير بدن داتك الزمن كان جوغا با ايا نقضا داتك داتك او خير بدن نقضا امام الانبياء با جوغا ابو بكر الصديق با جوغا عمر با جوغا عثمان با جوغا داتك اسم نبي قد دالي عليه الصلاة والسلام قبل الاسلام سدي هايين بعد الاسلام نسدين نقضين كيف كانت العرب قبل الاسلام هل كمانت انكو انمرين وكدرنا ان يكونا حالت ديدتك انك تاقن دلك ان حالت كدرن بكجرين انكو ابن اعدامنا ونشاهدنا حالت ادك بكجرين ذاتك ابن نبي كدد عليه الصلاة والسلام رقي وحين نقدين أبو بكر رضي الله عنه من سب كيبو هلي خير الناس بعد الأنبياء نبي ذا مركل حق الله سارو كو نيك أمد خلقي إلهي أبو رقو خير بدن أبو بكر بو نقضي عمر من سب كيبو قاري لو كان بعد نبيا لكان عمر با نبي قولي هدي أني نبي قدم بي لها عمر با نبي نقول لها أبو رسول كويلي عثمان رضي الله عنه مركو نبي قو عيلك أولوغيه سكرة رعيي مارك تاني جيلف كيسو مرضو كير بنانايد أبو بكر با فريستي سيدي ابو نبي قوها عمر با سو فريستي سيدي سيب رسول قوها عثمان با يمدي اسلام ركي من نبي قو مردي قو سيدي عائشة رضي الله عنها با كتري يا رسول الله أباها أبو بكر با يمدي كمال حشون عمر با يمدي كمال حشون عثمان محاد وقا حشون تبي كتري مرقا سيدي النبي قو يري محانا نقا حشون ان عائشة لنا يا ملايك تبا يكا حشون عثمان مالنتي النبي عليه الصلاة والسلام ومارك تاني مهاجرين تا هي أنصارت أولا ليي علي كلي جيبو النبي قو صار ربي مرقاسو علي مرقو دو يري يا رسول الله أنا قم عد بهم هذا الأول علي سي مكلي جيب هذا أنا قم يقول دافتي مرقاسو النبي قو يا علي الدون كان يا خرب هذا أنا دي ولالته آمس برسولك قو يري مالنتي تبوكا النبي قو بحايينا علي وحاوكا قتك مدينة خليف قيسيبو كدكتي جهد نبي قد ضبو كود دالين دوبا دقحنا كود دالين أشياء كود دالين نبي قوحا كود دالين وبشرك بشرك لكل أمة أمين وأمين أمة أبا عبيد أبو الرسول كويري أمد والبا آمن بيلهاي آمن كأمد ديدو أبا عبيد أبو الرسول كويري وما حدثكم ابن مسعود فصدقوه عبد الله بن مسعود حوني غشيك يوردن رميس أبو الرسول كويري من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة مسره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله برسول كويري نكي جعلين وأركو أهل الجنة أراد دشي هذا السعداء ها أركبوا النبي قولي طلحة بن عبيد الله لكل نبي حواري نبي والبا قرقارة أيو لها أنيقى قرقارة يقولنا وزبير برسول كويري عليه الصلاة والسلام داتكو دانبو النبي قولي جنة يجعليهين جنة نوحي جعشهي سلمان يا مقداد يا بلال يا عمار بيجعش هاي برسول كويري منصب رب أشعس أغبر مدفوع في الأبواب لو أقسم على الله إلا أبره منهم براء بن مالك
nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrifay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday ilaahay ku dhaartaan daartooda ilaahay aqbalaayo. Baraa bnu maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar, dad wuxuu u yimiday sida maanta inagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajada ka sarraysa ma jirto. ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi, nebi maxamedna asxaab baa lagu magacaabay jamacaddiisii asxaab. khaatama alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu maxamed baa la yidhi. cali bnu abi aalib baa la weydiiyey oo lagu yidhi abuubakr asidiiq iyo muminkii aale fircoon midkee fadli badan, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee muminka aale fircoon oo arlada laga buuxiyey saacadda abuubakar uu godka nebi maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayay. wa haadaa rajulun aclana iimaanahu, abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadanku ku dadaalay. bini aadanku ku dadaalay quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashareeddu u islaaxdaa, siday bashareeddu ilaahay u garataa, dadkana sidee bay ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay ilaahay abuura cilaaqo ula yeeshaan. taasuu nebigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. ummadihii hore baa la yidhi maralii markay ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen, waid istasqaa muusa liqowmihi, nebi muuse qoomkiisu markay biyo doonaan nebi muuse yidhaahdeen noo weydi ilaahay biyo. xawaariyiintu markay doonaan in ilaahay maa'ida uu soo dejiyo, hal ciisa hal yastadiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idatan min assamaa, nebi ciisey maraynaysa yidhahdeen noo weydi ilaahay inuu xeedhan noo soo dejiyo. reer bani israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaana cunto ay u tabcaan la siiyana, nebi muuse u sheegeen ay ku yidhaahdeen ilaahay noo weydii in maaragtaana arladow nooga soo saara tamaraad iyo midho. walaakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaaye. khaasiyaadka ilaahay ummadda nebi maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelay aniguna barya waa niga ajiibayaaye. dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. limaada ilaahay bay barteen, xadhig ilaahay bay qabsadeen, ilaaha khaaliqa cilaaqo dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba mustajaaba. nebi sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila billaahi ilaahay cilaaqo la leh. markuu doonay carshigii bilqiis in loo keeno maaragtaana falastiin, uu nebi sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. cifriit jinka ka mid a wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas. qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, aasif bnu barkhaabay mufasiriintu dhigeen magiciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilgibirsi ayaan carshiga bilqiisa ku keenay buu yidhi min alyaman ilaa iyo maaragtaana falastiin. egaa muxuu haystay muxuu haystay sila billaah ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. allah ina fahamsiiyen qur-aanka, allah ina fahamsiiyen iimaankana qalbiga allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqata aliimaan allah ina siiyo. hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullaahi alacdam ku yaqaanay, ilaahay buu cilaaqo la lahaa. falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli rabbii. ilgibirs ayaa carshigii bilqiisa min ardi lyaman ilaa iyo falastiin lagu keenay, ilgibirs. walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu lcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda, kam
sayidina cumar radiyallaahu canhu camar bnu caas markuu masar tegey dadka reer masar caada waxay u lahaayeen gabadhii dhalata gabadh bikira oo shaabadoo qurux u dhalatay labadeedaa waalintay raalla geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga niil ku tuurayeen deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen deedna markaase beeraha ku waraabsanayeen caadadii buu ka joojiyey abaar baa dhacday biyihii baa sii gudhaya reer masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan markaa buu joojiyey cumar buu u diray risaalo markaasuu yidhi yaa amiir almuuminiin arrintaasaan ku arkay reer masar waana ka joojiyey biyihiina waa sii gudhayaana maxaan sameeyaa markaasuu cumar ku yidhi asabta waada siibtay buu ka yidhi waada siibtay ma aragtaane waada siibtay laakiin waxaan kuu sheegayaa warqad baan soo dirayaa akhyaartoodiiyo cuqaashooda ururiyo webiga niil dulteg warqaddan webiga ku dul furo ku dul akhri dadna ku tuur buu yidhi wixii ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa waa cumar qof baa qof warqad u dira taasaa macquul ah soo maa qof baa webi warqad u dira ka warrama waa sila billaah cilaaqa maca allaahi bay heleen dadkaas warqaddii buu keenay warqadda waxaa ku qoran min cabdillaahi bay ka socotaa amiir almuuminiina cumar bay ka socotaa ilaa waadi niil bay ku socotaa in kunta tajri min qabliga falaa tajri haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanina ha socon hadduu ilaahay ku socosiinayay weligaana allaha waaxidkee qahaarka waxaan weydiisannay inuu ku socosiiyo warqaddii baa lagu tuuray lix iyo toban diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii ilaa joogadeena webigiisma taagin biamri illaahi yajri amarka ilahi baa ku socdaa ree misir cuqaashoodii ee salaadiintoodii markay arkeen karaamadaas fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja qisadda labaad waxa weeyaan sayidina cumar radia allaahu canhu oo madiinata almunawara mambarka ka khudbadaynaya ciidankii saxaabiga saariye uu watee falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan halkaasuu cumar kala hadlay kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi yaa saariyatu aljabal wayaa saariyata aljabal yaa saariya xagga buurta yaa saariya dhinaca buurta iska fiiri khudbaddii markuu ka dhaadhacay asxaabtu way yaabeen yaa amiira almuuminiin maanta maxaa tidhi markaasuu yidhi waxaan idhi hadday nii sheegi maaye ciidanka allaha keenay buu yidhi waad arki doontaan jamaacaddii baa soo noqotay fatxi iyo haniima la soo laameen iyo galaba iyo hasiima iyagoo soo guulaystay markaasay axwaashii bayaamiyeen maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabay ayaa gaaladu dhabarjebin nagu soo sameeyeen fa samicnaa sawt muuse calayhi salaam qoomkiisa badda ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen asxaabu muxammed nebi maxamed oon la socon ayaa asxaabta nebiga webiyada ay dulmariyeen fardahoogii wahaadaa ibraahim aladham dooni buu la socday dooni doontii baa kacday mawj baddii baa aada u kacday dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaak halaag bay dareemeen fasaaxuu sayxa way qayliyeen rag iyo dumar ubad way qayliyeen hal mar keliya buu sheekhii u hurday hurdadiibuu ka kacay markaasuu arkay doontii oo marna xaggaa u gadoomaysa marna xaggaa u gadoomaysa dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan markaasuu gacma cirka u taagay yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka ilaahow qudraddaadii na tustee dulqaadkaagiina na tus buu yidhi baddii baa ilaahay fadhiisiyey mar keliya cilaaqa maca allaahi baa walaal muslimka waryaada muslimka waxay doonaan ha soo aqaataan gaaladu ninka muslimka waxaa ilaahay siiyey quwad caalamka oo dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn quwa cilaaqa maca allah siirada kulama siirada akhrista asxaabu rasuul maxay haysteen caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan waxay haystaan asxaabtu waxba maahayn laakiin sila billaahi bay lahaayeen cilaaqa maca allah darsigaana ayay ka qaateen khaatamu lambiyaa bay ka qaateen khaatamu lambiyaa ghazwatu daat alriqaac markii asxaabtu ay ka soo laameen waqti duhur geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen iyakuna geeda kale raadsadeen markaabuu nebigu seeftiisa soo qaaday geedka ayuu sudhay markaasuu nebigu geedkii hoos seexday yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya gawrath bnu xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda reerkiisii baa lasoo dhammeeyey dadkiisii baa lasoo laayey xoolihiisii baa lasoo qaatay imisu ninkaasi cidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo
wuu ujeedaa nebigoo geedkii hoos urda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhti dahiira weeyaan, cadaad waa kulayl, geed hadh fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, wuu seexdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray, markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaaday, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi, alaa takhaafunii, miyaan adiga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi, may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi, man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi, allaah, saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maayan qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya nebi maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigaayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii, isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay, soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Inna haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun faistayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisadaa uga warramaya? Tawakkulku barayaa, tawakkul ictimaad cala allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ilaa biiraadatihi walaa yaskun ilaa biiraadatihi wan yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wan yuridka bikhayrin falaa raada lifadli laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa raada limaa qadayt walaa yanfacu da aljadi minka aljad. Ducaa bacda kulli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafi iyo isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaad. Qisasu saxaaba iyo siiradii nebi maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa. Uxud, ghazwatu uxud iyo ghazwatu badar, ghazwatu xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban? Hadday ummaddu fahmaysa diin, kam duruus fii hada alghazawaat. Badar toddobaatan gaalay laayeen, toddobaatan gaalana way xidheen. Uxud toddobaatan asxaabtii nebigaa la laayay, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghazwo culimmadu waxay yidhahdeen mid kee manfaca badan. Ibnu Qayyim Aljawzi Zaad Almicaad wuxuu ku sheegay ghazwatu uxud ayaa ka manfaca badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka fatuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Badar lama garan munaafiqiinta, laakiin uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat, halkaa haddaan ka dhaqaa, haddaan adkaaniyo, haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, ghaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta dul dhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii uu dhammaadee ghaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qolo waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhahay, joogay xagga udha dhacaysaa khilaaf. Maxaa dhacay? Ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadi weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjabinta ka ilaalinayay oo kala jabay. isla markiiba dhabarjabin bay ku soo sameeyeen. muslimiintii oo ghaniimadii iyo xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 700 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 170 bay laayeen. nebi maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas.
aaway nusraddii nebi maxamed uu dhex socdaa asxaabta, abuubakar uu dhex socdaa, cumar uu dhex socdaa, abuubakar uu ku jiraa, cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. ducadood waa mustajaaba, cid ilaahay uga dhowiya kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii nebi maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo nebi maxamed ka soo fulay, hadday khata ijtihaadii ay u jebiyeen oo ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtee, diintii ka fogaatay, sidee bay nasri ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama ogaadaa lagu leeyahay. aayaddii maxay ahayd macalin? minkum man yuriidu awalkeegi itusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu itaxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaazactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu laakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaazuc, xubu dunya, macsiyadna way ku dhaceen. amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. haddii asxaabtii nebi maxamed cid ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar nebi maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco, 70 nin ku dhinteen oo nebi maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariikhu salaagii ciidda ka batay, nasri ilaahay see ku filanaysaa? allah ina fahamsi. fa walaalayaal, maa huwa alxal? xal waa maxay? iqaamata alumma cala addiin, xal kale ma jiree, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiyu waasaxaaba, asxaabtii nebi maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. haddee mar labaad ummadda u soo noqoto, gargaarka ilaahay halkiisi buu taagan yahay. gargaarkii ilaahay waa halkiisi, diyaar buu ilaahay leeyahay gargaarkiisi. laakiin ciddii loo gargaaraya caalamku jiran maanta? gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaarayo, in allaha maca aladiina taqow, macyada ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. aaway muttaqiintii? aaway mu'miniintii? wallaahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhee, aaway muxsiniintii? wallaahu yuxibu asaabiriin baa la yidhee, aaway saabiriintii? ina allaha maca asaabiriin baa la yidhee, aaway saabiriintii? maanta sifaatkii qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaatkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal, waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaad, sifaatkii lagu mutaysanayay gargaarka ilaahay iyo macyada ilaahay iyo maaragtana nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeyay mar labaad. taasaa dacwadda looga dan leeyahay. khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il lahaa xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? ixyaa jamiici maa jaa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. waxa le waxay nebi maxamed uu la yimiday, muxuu la yimiday nebi maxamed? diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. halka nebi maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallaah, wallaahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radiallahu canhu, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystirantay. xayaatada saxaabadu waa xayaatadii ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan, ee lihi radiallahu canhum. falidaalika walaal, maanta fadhiinooma joogo, fadhiinooma joogo. nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. saad naftaada ku dadaal, naftaada saad ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla
aad ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, u dhowayn lahayd, taasaa ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqada u kacno, ilaahay ducadeennu aqbalayaa, ilaahay bay noo gargaaraaya. Xabiibu najaar 70 sano ayuu sanab caabudayay, 3 nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degano, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan, waan islaamiyi, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaamiyi. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diinta iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashado la yidhi, 3 nin wax cusub bay la yimaadeene, halallaayo. Xabiibu najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen 3 rusul oo ka socota maaragtaanay min cindillaah bay mufasiriintu yidhaahdeen, qaarna waxay yidhaahdeen nebi ciisaa soo diray. Haluma jar isku wada gee, waa ducaad weeyaan. Saacadda gadhe, saacadaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha allah. Uu yimiday qur-aanka, waa cajiib weeyaan, waa qalbigii qur-aanka lagu sheegay qisadaas. Wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, islamarkiiba uu soo orday, oradkiisibaa qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisibaa qur-aanka lagu sheegay, hadalku ku hadlayna qur-aanka ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi, yaa qowmi tulkayow ittabicuu lmursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane, ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane, iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduya niga dooni maayaan, lacagi niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi, markay u duceeyeen ilaahay caafimaadkii uu siiyey ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadanno, ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo ilaahay noo doortay annaka. Way hanuunsan yihiin buu yidhi, oo nimankan diintu wayba ka muuqataa iyaka, taqwaddii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa, waan arkay anugu ya aar iska raacood ku daba libaanaysaane. Markaasay 3 rasuul waabay iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhaahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu alladii fatarani wa ilayhi turjacuun, maxaanan u caabudayn buu yidhi ilaaha ee abuuray, ee bilaabay, ee xaggiisa loo noqonaayo, ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq buu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhaahdeen, diinta ka noqo kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay minshaar dul dhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan, maye meel dhagax leh intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walooba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ku dhintay. Xabiibu najaar cajiib, innii idan la fii dalaalin mubiin, haddaan diinta anu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buu yidhi, khasaare cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinaya, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum rabbigiina ayaa rumeeye, fasmacuunii imaqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay kasii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi, way dileen, ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay. Maralii markay dileen, isagii ilaahay wuxuu ku yidhi, qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi xabiibu najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay, muxuu yidhi, qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Ibnu cabbaas wuxuu yidhi, nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninkaa qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib, way dileen, markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadaale, waa nin ummadda u samafalayay, waa nin ummadda u nasteexaynayay, 3 rusul u kaalmaynayay, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayay. Ninkay dileeni nin ciyaara maaha, waa nin ilaah agtiisa qiimo kula weeyaan.